wanaagsan dhammaan akhyaartanada wanaysa ay meel kastood joogtaanba ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda laascaanood iyo kooxo xag jirka ee magaca daroodnimo ku jihaadaya oo tignika iyo ciidan badan ku soo guraya laascaanood iyo xeelado dagaal hor leh oo ay bilaabeen. dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka Somaliland oo hadda baraarugtay mucaarid shicib iyo muxaafidba hadda loo kacay in loo midoobo difaacidda qaranka, iyo ina Garaad Cali oo la qabtay lana kashifay qorshaha mashruuca burburinta Somaliland ee uu soo qaatay iyo ragga ka dambeeya ee ku maalgelinaya. Qodobada iyo qodobo kale caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag aan ku bilowna barnaamijka ee xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maanta deganayd. Wax dagaalo oo dhacayna ma jiro, laakiinse waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan iyo gurmad badan oo hadda soo gaadhaya kooxaha xag jirka ah ee magaca daroodnimo ku jihaadaya, kuwaasi oo tignika iyo ciidan badan markaasi ku soo guraya Laascaanood, iskagana keenaya dhammaan daafaha dhulka ay Soomaalidu degto oo dhan. Qabiilo kala duwan markaa si qolo waliba marka ay keentay hub iyo ciidan wixii ay lahayd, kuwaasi oo magaca daarood ku abtirsada deenshiise maxay shiishe, yacni waa diyaabaysa qabiilada ay hadda sheegayaan ee markaasi lagu soo gurayo. Qabiilada qaarkood ay iskaba tiran yihiin, laakiinse magaca daaroodnimo inay ku jihaadaan ay diyaar u yihiin baa la yidhi. Si kasta ha ahaatee, ciidanka qaranku iyagu xeryoogi ayay ku jiraan, wax tallaabo oo hadda ay qaadeenna ma jirto oo moogtay ay kooxaasi kaga hortegayaan. Ilaa shalay ilaa maanta xaaladdu way degan tahay. Daraad irbaaxadii kululeyd ee lagu dhuftay labadii maalmood ugu dambeysay ee ciidanka qaranku dhufteen kooxaha xag jirka ah ayay hadda ka soo kabalaayihiin, laakiin xeelado kale oo dagaal ayaa la sheegayaa hadda in ay bilaabeen, kaasi oo laga digayo in jidad kale iska ilaaliya moogtay oo ilaa iyo Laascaanood dhulka ilaa Tukaraq moogtay jidka weyn, kaasi oo laga yaabo in ay markaasi miinooyin badan ay dhigaan baa la yidhi. Marka in laga taxadaro ayaa hadda laga digayaa. Si kasta ha ahaatee, waxaa kale oo jirta in hadda marka Somaliland intii hore oo dhan mucaaridka iyo moogtahay shicibku inta badan boqolkiiba moogtahay boqol dhinaca xukuumadda kumay taageersaneen dagaalka, weliba kooxaha mucaaridka aad bay uga soo horjeedeen oo moogtahay waxa ay ku dhalilayeen ba moogtahay arrinta siyaasadeed bay ka dhiganayeen oo ay ku dhalilayaan xisbiga talada haya kulmiye iyo moogtahay madaxweyne Muuse. Laakiin hadda ayaa la baraarugay, waxaana la ogaaday in dagaalkan uu ka qoto dheer yahay sidii la moodayay. Markii hore waxaa la moodayay reer Laascaanood oo reer Soomaaliland oo kacay oo moogtahay hadda xukuumadda ay sahayaan, laakiinse hadda waxaa la ogaaday in ay tahay burburinta qarannimada Soomaaliland. Mucaarad iyo muxaafidba hadda waxa ay loo midoobayaa sidii loo difaaci lahaa qaranka. maanta waxaa madaxweyne Muuse Biixi uu furay aag ka caagan moogtahay cashuura berbera, kaasi oo uu sii raacay Faysal Cali Waraabe oo intii hore dhan madaxweynaha ay sahayeen. sida oo kale guddoomiyaha ururka Rajo ayaa hadda isna qorshayaal badan khashifay oo sheegay markaasi in dagaalka hadda Laascaanood ka socda uu yahay kii la doonayay in Soomaaliland lagu burburiyo. Garaajama Garaac Calina uu soo qaatay mashruuc lagu burburinayo qarannimada Soomaaliland, kaasi oo lagu soo maalgeliyey oo rag badan oo markaasi ku jihaaday daroodnimada oo madaxdii soo martay moogtahay Soomaaliya farmaajo iyo ciidankiisii iyo moogtahay dhinaca wixii daarood ku soo abtirsado oo dhan ayaa markaasi hadda ku soo maalgeliyey Garaajama Garaac Cali, waxaana ay qorshe ugu yahay ba layidhi in ay ilaa iyo ceerigaabo ilaa iyo moogtahay caynabo ay dagaal xoogan halkaa ka bilaabaan, laguna burburiyo qarannimada Soomaaliland qabiil qabiilna loo qaybiyo. Waa kan haddaba guddoomiyaha ururka Rajo oo inoo faahfaahinaya xogo badan oo markaasi inaga qarsoon shacabka Soomaaliland baaqu sii diraya. walaalayaal, saaka guriga Laascaanood hawsha ka socota waxaa jooga oo ka howlgalaya jeneraal Cabdi Xasan Xijaar, waa taqaanan waa taliyihii booliiska hore ee Soomaaliya. jeneraal Cabdixamiid Maxamed Dir waa taliyihii ciidanka badda ee Soomaaliya, waa taqaanan jeneraal Maxamed Tahliil Biixi waa taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Khaliif Dowdar waa taqaanan oo guddoomiyihii baarlamaanka, Faarax Macalin oo ah xubin xildhibaan Kenya ah,
عبد الوريغاس وا تقانن مدحوين هوري بوتلان جرنال ان دير وا تقانن وا رغي دولدي هورانا كميد اها حوله بدن هورانا جيساي خلدبان علي حوش او خلدبانادا فدرالكا كميدا اي خلدبان عبد القودن او اسغون ساسو كلا خلدبان فدرالا انتو فيلكاي كو جيران او نيكلا يلاد فارح معلن اي عبد الوريغاس او ايغو ان بدنا هلكا لوو ارغ مويان انت كلبا ايمكا سي توسي فيلكا او جيران واني جوغان واني كا هولغالين walaalayaal dal markuu dagaalku halka marayo oo intaas oo qof oo masuuliyiina oo kasoo kala jeeda Soomaaliya Soomaali Galbeed Kenya inta kasoo kala jeeda ee halka maanta jooga oo dagaalka isaga ah ciidamo kala duwan ay xuduudaha kasoo gudbayaan oo kala sita hubab noocyo kala duwan kala ah dalal kala duwan dhinaca Itoobiya kasoo galay dhinaca Soomaaliya kasoo galay dhinaca Kenya ka yimi dhinac walba ka yimi oo caawa wada joogan gurgaalas aanu wada joogan sheekadaasi markii hore dadku ma isawrneen laakiin waxaanu maqleyna warbaahinta iyadoo qaab qabiil la isugu dhaydhaasanayo walaalayaal markii arintu halka mareyso qaranka Soomaaliland uu isbedelay wajigii u raha dagaalku dagaalkii aanu ka hadlaynay ee culimadu ka hadlaysay ee wax garadku ka hadlayay ee aanu lahayn hal daayo hal qaboojiyo hal isii maado walaha oo ka baxay waa dagaal siyaasadeed oo arintiisu tahay in Soomaaliland lagu burburiyo waa dagaal siyaasadeed oo istaraatiijisu ay fog tahay sida uu sheegay Garad Mukhtar waxa uu yiri ilaa ceeri gaab oo noqobsanayna waxa hadlay xildhibaan dhakool ah ogeydeen wuxuu yiri caynabay inta hareerada oo dhan waan qabsanayna istaraatiijada ay ku socdaan dagaalkaasi horena in Cali Garad uu sheegay imin kara way ku celiyeen arrinku halkaas u maraya shacabiga Soomaaliland waxba la gudboon maanta wax la gudboon midnimo qaran ilaalinta midnimadooda ilaalinta wadankooda ilaalinta jirtaankooda amniga in lagu ciyaaraa qof ku talinaya isagu nin iimaan la maaha amnigu isaga lagu tukadaa lagu cibaadeystaa dadku ku nool yihiin dhiga muslim ku badbaada ninka laakiin ku talinaya amniga in la gacan bidixeyo oo dadku kala tago oo dadku burburo oo dadku qaybsamo isagu mid habeen jirima shacabiga Soomaaliland waxa la dagaalka wajiga ay isu bedelay markii hore wajiga siyaasadeed baa weyn ogeyn meel uu soo maro dhan way naga garaneyna maanta wuxuu maraya in ragga aan wada garanaysan iyo in kala oo daah dabadeed fadhida oo fara badani ay fiilka ku jiraan oo xoog iyo xoolo iyo tal waxay ayeenba ay soo keenin marka midnimada shacabku waa muhiim qaranka waxa hoggaamiya madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waajib saaran waajibka maanta laga rabaa waxa weeye mideynta qaranka ka saaridsa xurgufaha siyaasadeed ee jira oo dhan iyo mideyntiisa isaga laga rabaa oo dalkan u ah halkii ugu sareysay head of state oo madaxweynaha qaranka waxa laga doonayaa in uu qarankan isu keenisiisa iyo turxan saarisiisa uu ka shaqeeyo si aan gacmo sheeye aanay umadani uga faa'iideysan dawladdu waxay geed dheer iyo geed gaaban buu u fuushaa sidii ay u xoojin lahayd jawiga fiican ee ganacsiga ee ka hana qaaday dhammaan Soomaaliland sidii uu sii xoogaysan lahaa tan waxay caalamka u muujinaysaa kaabayaasha casriga ah iyo adeegga hufan ee dadka barbara iyo dadka reer Soomaaliland oo leh furfurnaan iyo xirfad aqooneed ganacsi in ay tahay meel qof waliba la bacrimin karo hantidiisa ku aamini karo kana faa'iideysan karo waxna la wadaagi karo Soomaalida ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa shacabiga Soomaaliland dhammaantii oo suurta geliyay inuu dalkeenu horumarka gaadho waa awoodda shacabiga iyo rabitaanka inuu dalkeenu horo u marino dhammaanteen waan inuu sii xoojinaynaa waxaan si gaar ah u mahadnaqayaa nabadda horumarka iyo quluxdaas waxay ku timid dhiigga geesiyaasha qaranka ee maalo walba naftooda u huraya si aynu u gaadho horumarka oo inaga mudan mahadnaq iyo xusuus gaar ah aad iyo aad u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaah.